madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo wasiir ah oo hoggaaminayo ayaa maanta xadhigga ka jaray magaalada Berbera wadooyin cusub oo dowladda hoose dhistay iyo weliba terminal bus station casri ah oo kulmin doona dhammaan gaadiidka u baxa gobollada ee ka baxa magaalada Berbera. Haddaba munaasabaddan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta terminal buska waxaa ugu horreyn ka hadlay xogeyaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin oo ku dheeraaday waxyaabihii uu ku guuleystay isaga iyo golihiisa deegaanka ee uu hoggaanka u hayaa. Rahmaan Raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigga jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mid ah qorshihii 2022-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminkaynu joogno bus terminalka oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aad u ballaarnayd. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacabiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah waxaa la aalay waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacabiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddanaan joogno dhararkeedu waxa weeyaan waa 200 mitir oo dharara iyo 100 ballaadha. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii caruurtu ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yaroon ka dhisnay oo isaguna ruga intaasoo dhula intaba dad baa lahaa shacabaa lahaa. Markaan danta guud ee qaranka u soo jeeditay baahida loo qabo ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno dhibaddana aan siino. Markaa mudane madaxweyne, waxaan doonayaa maanta waxaa sharaf noo ah inaad nala joogto iyadoo sanad ay gabagabadii golaha iyagii gabagaba yahay. Waxaan jecelahay inaad waxqabadkoodii ay ku suntanaayeen ee intaasoo sannadood igu soo adeecayeen inaad ila sagootido oo aan kuu tilmaamo bartay ka bilaabeen anigoo soo koobkoobaya. Adeegyada asaasiga ee aan mas-uulka ka nahay ayaanu shaqada ka bilownay. Waxaan baahidii ugu horreysay aanu aragnay waxay ahayd inaanay magaalada Berbereyntaan le'eg aanay xarun dabdamis lahayn. Barasaabka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa madaxweynaha hortiisa ka qiray horumarka Berbera iyo weliba maayarka hoggaamiya waxay qabteen. Mudane madaxweyne, marka hore Ilaahay baan mahadnaqay, waxaan kaaga mahadcelinayaa iyadoo rabadaan tahay oo la suuman yahay inaad halka u soo jarmaado mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba. Wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa dhammaantood ku ammaanay waxqabadka magaalada Berbera dowladda hoose iyo weliba maayarka hoggaamiya ee maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin. Guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaareen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto, waa wax muuqda, raad bay reebeen. Runtii aan cid haruu reebin jiri doono lagu xasuusan doono. Waxqabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anigu shaqsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen iyo sida ay kala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kala fadhiyadooda ay waqtiga ugu ilaalin jireen. Waa nidaam dowladnimo, waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo. Haddii aynu kaa ku dhaqannana waxaa huwaala inay dowladnimadeennu iyo horumarkeennu uu maxaan ku dhahdaa uu taabo gelayo. Waxaan u malaynayaa Cabdishakuur intana ugu filan bay oo dib u soo noqdeen, innaguna haddii alla yidhaahdo waynu ku taageeraynaa. Waxayna tusaysaa
عدي سدا عدن ما هو شقيسا إن أي دتك تاريخ كتجي دونتو أو أنا جاي رجع يقال كن ما أنت تشوفنا يدل لي يرد تشوف تايرون دوران رجع مالك الله دورتي أيه هو جميل إنا عدين وحي كتجين وحاء وحلاه هاي دجان كا ساحل و استاهلا مايركا يرجل الشرحاني إنه ديبو صار نقدر دورته وعطك نسيه وقدم بنتينا مناسبة وحال وسودوي مدحونها كمرية داسوميلان يسوقون نعيب بدن كهلي وحاو سجارة وأماني ما ملك الدولة هوسي إيه مايركا دقم ذا بربرة هرمك هاك سعيد بربرة عذبا هندسيه راهيد أو كت عبتي أو تاريخ إن لو أقوله أو لغة ما هذا غرائته أو كوكية مذحوين السيراي مذحوين هراء دولة دمانت عشوا نك كل بيانه والساعة على شري أو ها وزير خارج إيه بريعة أو تعب إله هون كابار بريك لك غري ما أنت المريض ده أو ورسيدك عن توهية وحسد حين يا شعب كجدومي أرتاك مغني أنا جرب قبتي iya meer ka magaalada iyo goolahiisa oo iyaguna intay kaga beegneen hawsha ka qabteena waa go mahadaqayna reer bara fariintan uga tagayna waxa weey barbari magaalo way ka weyntahay waa bender waa metropolitan ma barad waxaan wajeydaa waa magaalo international afafka adduunka laga hadlo oo dhame la doonayo inay yimaadaan oo ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo isugu soo ururaan walaalayaal kama aqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyan haddaynu hay Soomaaliland gudahanba waxa ay ahaayeen dadka la entrepreneurs dad ganacsiga iyadoo dadka wax la qabsiga aad iyo aad uga xeeleen Afrikada kale oo kale maanta anigu markeen isbogaadina aad loo farxayay leeyahay waan horumar barbari waayeenkan maya meel hooseeyo joognaa 30 sano intan in ka badan 100 jeer inuu qabsanaayay imikana hadii Allaah yahay waxaan doonayaa oon idin ka rabaa 20 sano soo socda ama 50 sano soo socda inta maanta barbaritaanka 9 gool kor uga labato yar gees ay burcaba wayasiin chama ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv مقالة بربرة هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية هذا با سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيس أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم